iyadoo ay soconayaan howlaha gurmadka ay loo sameynayo dadka abaartu ku saameysay gobolada dalka ayaa maanta shirkadda Amal Group waxa ay lacag gaaraysa $10,000 ku wareejisay hay-adda Al-Rahman Foundation oo ka shaqeysa arrimaha gurmadka abaaraha, taa oo loogu talagalay in la gaarsiiyo qoysaska abaartu ku saameysay gobolka Gedo. Goobta deeqda lacagta lagu wareejinayo ayaa waxaa ku sugnaa madaxda labada shirkadood, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay wakiilka Amal Group ee deegaanada Jubbaland, Cismaan Cabdi Xasan. Amal, maxaan ku idhaahdaa, waxay mar walba u taagan tahay garab istaagga dadkeeda iyo maxaan ku idhaahdaa ka qayb qaadashada dhibaatooyinka jira. Sidaas darteed galabta waxaan ku wareejinaynaa Al-Rahma, jamciyadda Al-Rahma oo iyada ruuxeedu mar walba maxaan ku idhaahdaa ka shaqeysa gargaarka iyo horumarinta, lacag dhan $10,000 insha Allah. Gudoomiyaha fulinta Al-Rahma Foundation Sheikh Maxamed Aadan Waadi iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka Saciid Birmed Cigaal oo lacagta deeqda la wareega ayaa sheegay in sidii loogu talagalay ay lacagta u gaarsiin doonaan qoysaska ay abaartu ku saameysay gobolka Gedo. Aad bay u mahadsan yihiin maamulka Amal Group oo tabrucaadkan Al-Rahma Foundation u dhiibay iyagoo loogu talagalay abaaraha gobolka Jubbaland, si guud si gaar ah gobolka Gedo. Ilaahay subxaanahu wa ta'ala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Amal shirkadda la yiraahdo waxay ka mid tahay shirkadaha mar walba ka qayb qaata samafalka iyo horumarinta dalka iyagoo ah shirkad ganacsi ah, haddana mar walba aanan hilmaamin doorka ay ku leeyihiin horumarinta arrimaha bulshada. Abaartan taagan hadda runtii meel adag bay maraysaa dalka guud ahaan, waa ogtihiin. Gobolka Jubbaland baa u sii daran, gobolka Gedo baana u sii daran Jubbaland. Waxaan ka shaqeynaynay ilaa iyo bishii 11-aad abaartan booyado badan baan dhaaminay biyo ah oo aad u fara badan. Raashin baan qaybinay, lacag baan qaybinay, dalka lacag baan ka helnay, gudaha dibaddaan ka helnay. Waa shirkadii ugu horreysay ee shirkadaha waaweyn ee bangiyada waaweyn ah oo tabrucaadkan ugu wareejisay. Waa ku mahadsan yihiin. Runtii maanta oo kale xaaladdu waxay maraysaa meel adag, waad ogtihiin abaaraha dalka ka jira iyo culaysyada kale oo ka jira. Haddii xataa hadda dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisa cirka uu ku siiyo, weli waxaa jira soo kabashada. Waxay u baahan tahay waqti oo dadku hantiid xoolihiina waa dhaafeen, tabaryari badanna waa jirtaa, culays iyo haddeed iyo sicirka iska qaalabay waa iska jiraan. Markasta tabrucaadka waa loo baahan yahay, waana mid furan. Runtii waxaad moodaa Amal Group maanta meeshii ugu munaasabsanayd oo ugu wanaagsanayd wax lagu bixiyay inay ku bixisay. Annaguna haddaan nahay Al-Rahma Foundation, aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa. Wax kaloo anagu kama shaqeyno, waxaan ka shaqeynaa tabarucaadka iyo horumarinta iyo mataqaanaa kaalmeynta dadka noocaas oo kale dhibaatooyinkaas markay dhacaan. Arrintan waxay imaanaysaa xilli weli gobolada dalka ay ka jiraan abaaro saameeya dadka iyo dunyada, iyadoona saacadii lasoo dhaafay gobolada qaar ay ka horeen raxmadii Eebe, inkastoo weli gobolada qaar aysan ka da'in roobabka. Waxaana issoo tarayaa qeyladhaanta ka soo yeeraysa dadka ay abaartu ku saameysay gobolada dalka. Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.